halkan oo ah agagaarka isbitaalka kalkaal ee magaalada muqdisho abaarashadeedii subax nimo saacadda waxa ka dhacay qarax la sheegay oo ah miinada dhulka laga hago goobnugaal hadda goobnugaal ayaa sheegay in qarax la eegtay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay uu soo gaaray dhaawac aad u culus wararka ayaa ku diraya in dhimashada goobta ka dhacday ay tahay 7 qofood oo isugu jira ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba dad shacab mid ka mid ah goobjoogyaasha ku sugan halkan waxa leeyahay wax ka dhacayeen walaal hadda goobjoog ayaa sidaan yiri walaani oo waxaan goobjoog u ahaa oo anigu kulli shakhsiyan arkay 3 rayid oo dhimatay iyo askartu 4 iyo 3 dhaawac ah abaare xilliga ku adareed wallahi waxa ku adareed 2 saac oo 10 daqiiqo dhimatay marka dadku waa damaadaya qofku moogta marku arki gax dhaco qarax dhaco qofku moogtahay warka oo maalatay oo meesha waa marka maqaadir la dhacday wixii qaadi karna waa qaadna baawla saarna wixii kalena hadda allah u naxariisto dhaawaca ilaa moqo faarag nin waxaan arkay cunug caseeya iyo yar gurigaas dhisanayay oo ku qoran tahay maarata qoro harqaanka oo yara 2 wiil oo 4 qofood ah ogaalkaada yara la beegsaday wallahi su'aashaas waa su'aalo aad dadka dhexdeeda dhexe mara laakiin waa dareemi karaa qofka loola beegsanayo aniga hadda kuma oran karo qof hebel iyo magac hebel iyo shaqsiyeed wallahi gaari aan marayay laakiin gaarigaas waa dareemi kartaa anaan hadda tafaasiilo ka bixiya waa laga ficay marka halkan soo gaarnay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya gaar ahaan qaybta weli oo cadde ayaan kala kulannay is-warsaal shaqo warbaahinta inta badan waxay wajahaan xilliyada ay halkan xaqiiqada u soo raadiyaan is-warsaal shaqo ay ku sameeyaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya maxamed luuraye warbaahinta goobjoog muqdisho bimaalow center moolka bimaalow bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay bimaalow center xog ballaaran ma naga siin kartaa haa moolka bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay ma xarunta ganacsiga ee bimaalow baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash maaha hadalkaygu bimaalow center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto ha ahaato elektroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso bimaalow center moolka bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektroniga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan make-up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa bimaalow mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan ka lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyay bimaalow center xarunta ganacsiga ee bimaalow barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee macalin bimaalow